deeqdii labaad ayaa waxaa la gaadhsiiyey qoys danyar ah oo ku nool duleedka degmada Dila oo aan toddobaadkii hore ka baahinay shabakadda wararka ee sublaha news.com. deeqdan maanta la gaadhsiiyey qoyskaas danyarta ah ee ku nool duleedka degmada Dila waxay ka timid qaar ka mid ah jaaliyadaha ku nool dalka Mareykanka. deeqdan oo dhanayd $600 Mareykanka ah. Foosiya Maax Maxamuud oo deeqdan wakiil ka ahayd isla markaana guddoonsiinaysay qoyskan danyarta ah ayaa madashaas ka hadashay, waxayna hadalladeeda ka mid ahaa: waxaa kale oon salaamayaa dadweynihii la soo baxay waqfigan, waxaa kale oon salaamayaa dadweynaha reer Dilaad, dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan. Waa maalinta saddexaadan halkan ku soo noqdo, sidaa darteed waxaan u soo qaaday mucaawimadii labaad u timiday maanta oo Jimcaha. marka waxaan guddoonsiinayaa reerkii danyarka ahaa ee Dila ku noolaa. maanta lacagtaan u sidaa waa $600 guddoon adeer adaa iska leh lacagtaasi, wixii maharatayay kale ee lagu keenana insha allah waan kuu samaynanaa. laakiin waxaan kaa codsanaa inaad caruurta qur-aanka ku darto lacagtaasi. waa guddoomiyi soo gaadhay, aad mahadsan tihiin dhammaanba ducaan. sidoo kale qaar ka mid ah waxgaradka degmada Dila ayaa iyaguna waxay duco iyo guubaabo u direen qurba joogta soo dirtay lacagtan. la arkay oon anaga xafidin kari weynay, waxaan leenahay allah inaga jisay siiyo caruurta. dadka wax u tara ee sidaa wax ugu qabtay waan u mahadnaqaynaa. kay doona waxa ahaadee wixii wax u qabtay waan u mahadnaqaynaa. guddoomiyaha degmada Dila Mustafa Cabdi Xaaji oo isna madashan ka hadlay ayaa waxa uu shaaciyey in dowladda hoose ee degmada Dila ay qoyskan danyarta ah siiyeen dhul ama jago ay ka dhistaan. waxaa kale oon mahad weyn u jeedayaa oo aan halkan laga soo koobi karin. dadka Soomaaliyeed ee qoyskan aadka u dhibaataysnaa wuxuu soo qabtay qoyskanii oo in badan halkan deganaa, dhibaatadooduna aada u badnayd annaguna degma ahaan. aan ku leeyahay runtii waxba u qaban kari weynay. dadka waxu soo taray waxaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waana ducaynayaa Ilaahayna waxaan ka baryayaa waxaad ka rabtaan in idin siiyo. kuley waxaan dhulka anigu guddoomiye degmadaan ahay, waxaan anigu ballan qaadayaa degma ahaan inaan dhulkii bixino oo loo dhisi lahaa. dhulkaasna waxa weliba ku dalayaa inaan bixino dhagaxiina nagaa dhigayna dhulkii iyo dhagaxii markaan helno. ilaahay waxaan ka rajaynayaa in la helo ood idinkuna naga caawisaan, bal in aan ka bedelno noloshii kale sidaad si fiican baad uga bedesheen, in aqalka ay ku jiraan. Cabdiqaadir Xuseen, shabakada wararka ee sublaha news.com.